arrimaha laasxaanood sidai warbaahinta kale ee dalku uga warantaan uga waranay wax dhaafsiisanoo aanku oran karo waannu qabannay ma jirto xukuumadda soomalilan ayaa waxay xabsiga dhigtay copachi... mid ka mid a suxufiyiinta ka howlgala talefishinka somenews qaybtiisa soomalilan gaar ahaana caasimadda hargeysa sidoo kale xukuumadda ayaa waxay xayiraad saartay xarunta guud ee telefishinka somnews ee magaalada hargeysa waxaana howlwadanadii ka shaqaynayay lagu wargeliyey inaanay halkani waxshaqaa ku qaban doonin ilaa iyo inta xukuumaddu ay ka samaynayso baadhitaano waa kan khadar dhambaal oo ka mid a maamulka sare ee telefishinkasums oo isaguo ka warbixinaya amarada la duldhigay talefishinka iyo weliba suxufiga xabsiga loo taxaabaydwalaa sida aad xogta hordhceedaad ku aragteenbamid kalf somns oo maxamed coronto logu magacaabo sidoo kale ilaa ada wxaa la-ana meelu ka dhacay inan la socday oo mahd ladha mahdi iyaad oo amerman iyo markatim taqaabilsana n waxaa la xidhay koobyo tobankii ilaa labyo tobankii maxamed coronto ilaa hadda uu xihan yahay wuxuuxidha lama garanayo ciidamadoo ama xauntaidd ku xidayoo masuuliyiinta telefishinkla xidhiidhaan ilaa hada wax jawaaba kama hayaan waxa sidoo kale maxamedoo jirtaa in ciidamadii halkan yimid xalay xili dambe ay baaitaan ku sameyeen xarunta guudahaan qeyba kala duwan xarunta xafiiyada ilaa hadana waxay ka qaadeeno qalab majirto marka laga tago inankieen maamed wariyaha atonkiisy alaabti u lahaa sida mobiladiis oo ale ay qaateen markalaga tago waa ateiwaaajiibkwaakamidinankii illada xarunta ay ugu yimaadeen wxau sheegay in aan shaqo lagu qaban karin ilaa amar dambe soobaxo marka amar horena ma jirin warad waaraahoo iyo ogeysiisi ma jirin wa dembio tvgugalay iyo wariyaa la iay ma jirto marka maamed hadl gudaaadii dabedacdadaaaa dada ilaa adana warcadowaiymahayoaar ilaa maanta idinku aruntiina hawlihiad ku shaqayn jirteen agad ku qabsanayse maadaama ldiku ii ama ldiku wargelia goobtan waxshaqaydanka qaban karin n walaal maxamedo horta hargeysa imka xaruntaan joognwashamaanwaanu qaban karan waan iman karaynay laakiin gudoomiyaha tvga yo maamulka tv marki aay wadahadleen waa lagoaansada balin hadii alki ay ka iman leed wa kale iyo xai kale iyo dad haqeynayo la arbusho iyo qalab la abusho in la joojiyo baintal kale cadaanaso waaana lagu haystaa muxuu yahay shacia msarcidaro inta kale cadaanaso inaan xarunta hargeysa wax shaqaa lagu qaban lakiin de xarumaha kale tvg ee gobolada dalka iyo dee dalalka jaarka uu xarumaha ku leeya sidoodiiy u shaqeynayeenkaarow xoga hoose n helnayaa waxay sheegayaan n maxamed coronto oo kamida suxufgeeda ka xidan in loo xiday arimaha laascaanood ka taagan awgeed maadaama suxufigaasi deeganhaan uu kasoo jeedo gobolka soolarimahaasi maxaad nooga sheegi kartama adig ad kala socotaanka maamuaamamed rd madsantaayimaalaacaanood siday warbaahinta kale ee dalku uga waranta uga waraa wax dhaafsiisanoo aanku oran karo waanu qabannay ma jirto xitaa xeer waxaanu gaarhnay aanu namadii gobolka noo joogay laas <laughs> canood aanu shaqadii ku nahnay hargeysaanu ka qabanna oo haddii waraysi noqoto qof telefoon lagula tiigsado hadday noqoto xoogaha dad meesha ka dhaca inaanu hargeyse ku qabanno waayo waxaanu ka baqaynay in la yidhaahdo wariyaashii gobolka gobolka wax noo jooga ugu yaraan afar qof afarta qof laftarkeedaanu ka shakinay inay marna la safan karaan somalilan marna la safan karaan dee arimaha ka taagan gobolka ee xaaladaha isdiidooyinka ah ee madax dhaqameedka iyo dadka deegaanka marka anagoo ilaalinaynaba balance sigii warbaahinta looga baahnaabaan shaqadii gobolka looga loogu talagala in lagu qabto hargeysanu ku qabanaaba laakiin khadarow n ma jirtaa in wararka laascaanood ama xisaddaa ka taagan in si gaara aad ugu xil saarteen warye korontoimaka ihaanaamaio waxaan gooni ugu xil saarnay maxamedo ka shaewararka ka baxay tvga ee ku saabsan xaladood waa lagaga badanyeyba waadhifiyo naadir intu qabto markaa dee shaqadana sa maxamedooad og tahay hal qof looma daaye

هبين مدي حالي أي وح كله سدع ساعات إذا ما ذا أمانك وح يبارد تنقل دون كوسا ميين جذها حرون تاني. شنال <سؤال> إلكترونيكس وهويجا أجب كإلكترونيكا. ناشنال إلكترونيكس ودو قد دوينها. وحي فافهين الدرادة كل حدير تلفون هذا شاشة دا